wasiirka arrimaha dibadda dalka boqortooyada sacuudi carabiya ayaa waxa uu sheegay in boqortooyada sacuudigu ay niyad wanaagsan ka qabto inay xiriir aad u wanaagsan la yeelan doonto maamulka madaxweyne jo biden, islamar ahaantaana ay sii wadi doonto inay washington kala hadasho heshiiska barnaamijka nukliyaarka dalka iran. si wanaagsan ayaan wax u eegayaa, sacuudi carabiya waxay dhistay xiriir adag oo taariikhiya oo ay kula shaqaysay maamulo kala duwan, waana la sii wadi doonaa middaas. islamar ahaantaana waxay dowladda sacuudi carabiya xiriir wanaagsan la sii yeelan maamulka madaxweyne jo biden, ayuu yidhi amir faisal bin farxan al sacuudi oo waraysi siiyay telefishinka al carabiya. jo biden ayaa intii uu ku guda jiray ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday inuu dib u eegi doono xiriirka sacuudiga oo ah dal uu sanadii 2019 ku qeexay inuu yahay gooni u socod. jo biden ayaa waxa uu sheegay inuu mowqif adag ka qaadan doono diiwaanka xuquuqda aadanaha ee sacuudiga iyo dagaalka burburka badan sababay ee dalka yemen. amir faisal waxa uu sheegay in riyaad ay sii wadi doonto inay washington kala tashato heshiiska nukliyeerka iran. maraykanka ayaana heshiiskaas oo la saxeixay sanadii 2015 waxa uu gebi ahaanba ka baxay heshiiskaasi sanadkii 2018. waxaan aaminsanahay in wada tashiyada ay ku qotami doonaan in la gaadho heshiis xoogan oo adag, kaas waa qayb ka tahay guuldarada iran ee ah inay u hoggaansato heshiiska, ayuu yidhi amir faisal. jo biden ayaa hore u sheegay in haddii tehran ay si buuxda ugu hoggaansato heshiiska, ay washington sidaasi si lamid ah ay samayn doonto.